marka hore aniga horta waxaan la hadlayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka maalintii lixda gobol aan u fadhiinay ilaa saacaddan marna olaada nagama dayn. Horta weerar bay nagu haysaa, ma aqaano waxay u dan leedahay, ma fahmayo. Dowladda federaalka kuwa koonfur galbeed ka soo jeedo damiirlaawiyaal aan ku sheegi karo oo dowladda federaalka ku jiro ma arkaysaan? Waddadan bay dhabood dhibaatada ka taagan ma arkaysaan? Maalin dhoweed niman mataqaana hoolanta ka safriyey oo la yidhi markii ay tageen mataqaane meesha la yidhaahdo mataqaane daafeed korkeeda markay tageen waxaa la yidhi isbaaradii leega keena, tii yaaqbari weyna keena, tii daafeed keena, dhul laga soo guuray baa isbaaradii la weydiinaya. War dhibkaas isagee ninka lagu haayo soo adiga maaha, damiir laawe soo adiga maaha kaas. Kii dhibka kugu hayay ayaa lacag kuu soo dhiibayee kule orod maatada qaxi. Dadka qaxootiga dhulkaa daadsan markaad tagto xaafadaha qaxootiyadu degan yihiin subax noolba 15-20 unug oo jiro iyo mataqaana macaluul u dhimatay ayaa lacaa soo haya. Markaasa intaad soo baxdo ayaad u imaanaysaa waxaad leedahay lacag baa lii soo dhiibee maatadan hala barakaciyo. War idinkaa yeeli mayso, adigunba ceeb ka dhaxlayo. Shalay markii lagu dooranayay inaad koonfur galbeed wax tarta ayaa lagaa sugay. Lix sanaan joogna baydhaba nag, lixdaa sano nin koonfur galbeed ka soo jeedo oo federaalka ka tirsan barnaamij waxtar le keenay ma arkin anag. Asagoo duulan ee buu imaanaya, magaalada gees ka mid ee buu degaya. Waxaan idin sheegayaa dib isu qabta, magaaladan ma dumin kartaan. Koonfur galbeed dhib badan ayay soo martay, qax badan bay soo martay, rafaad badan bay soo martay, rarin kuleel bay soo martay. Inaad cadaabtii dib aad ugu celiso haddaad rabto koonfur galbeed kaa ogolaan mayso. Adigunbaa sumcad hum ka qaaday moogii. Waxaan kuu sheegayaa antay goori goortay joog markaan ka soo gudbo kuwa asaga ah kaa xagga lacagta yarta ee laga soo siiyey markuu inta yimaado hildhibaanada koonfur galbeed labada ku boqol siinayo oo ayukun mooshin aan wadna leh adeer. War maamulkan koonfur galbeed bay dhisatay, annakaa dhisnay. Odayaasha inta jooga ninka ugu dayar baana 72 sanaan jira, maxaa iskaa buul iga dhigay? Taabkeygii ilmahaygii waqtigan caruurtan dhalay addoonsan lahaa maxaa iskaa buul iga dhigay intii seexiyey? Odayaasha meeshay jiifan markaysan. Intaa waxay u joogaan inay taariikh kaga tagaan koonfur galbeed mar dambe dhaxa aysan gelin. War shalay baa banki shimbirowii aata ilmaha ilkaha lagu sida aanu tagnay ilaa doolow baanu carariinay. War mar kale maad na qaxinaysaan? Idanka yeeli mayno, ilaahayna ogolaanmayo, annakana ma ogolin, bulshada koonfur galbeedna ma ogolaanayso. Damiir laawe. War shalay hildhibaan baan kaa dhignay adigoo darbigaa fadhiyaan ka soo wadnay. Hildhibaan aan kaa dhignay maalin keliya kelmad waxtar leedoo ku hadlaya kuma arag. Waad qaylinaysaa afkad kala haysa, waa qaylinaysaa. War aniguba laagu qaylin maayo bilaayada ku haysata macaynteedu. Wax ka qaadi kari maysid koonfur galbeed, waxaad uma dhimi kartid. War saaka haddaan ku idhaahdo war ilbaabkan ka baaba madaxeedina kooyb hal dhaadiyoy baan leeray. Xafiiskaad u dacwoonayso waa kee? Horta ninkaad u tagayso waa kee? Adeer waddankan odayaashiisu waa annaka, ciddii wax tirsanaysa waa inoo imaanaysa. Nimanka luuqluuqyada soo marayo
بلاشاد ودالي سار صم ما تقع هذا سار موجي واحد ودي مكرتن كون فرق البلد مجرو كون مركان انت كجبه لبض الدمير لاوي كان في ذلك كي ما نيو إيه كان هالك جوجو لك تروح لو وش يجيو لبض الدمير لاوي كوش يجي كرانو واحد انت مركان كي جدبه بيشد كون فرق البلد عن لحد لا يا واحد صم مرتين وهذا كتير نبدو ونقع إلى هذا هو هذا الكيسان أراد إفدنا بلايد وحي إلى هذا هو واتكور قبطان ما قال هذا المعلم تارو إمانيني ما قايد جيس كاكو تارو معلم لويد أو إشياء كيسين الوحويري لابن ما قايدو دبن نفر ينكو كالقوسين إني هب ينكين هلباي المعلوه إني بويري نسمع ما قال هذا صوت مار كيسان دبق يدا مار كيسان لا تصدع سوء تالي لكن يدي با مقنات دولة واحدة قبط كذا كاسا لي هذا انت صور صور كريد قرقا كوه كيني ميسو حتى دو ملاي نيسو دولة دي صور صور كريد نيسو قرقا كيني سو دو ملاي نيسو ميا ما ها نظام كام ما ها انك واحد اسلان هاي خرمر وراكسن ايه كت اللابستي دولة دو واحد دولة فدرال كالعان تيادا لما بغاجين كرو برسان بي دقال مركي لي لادو ان دولة فدرال كدقال قشوي لكن كون فرق البيت كل جد دقال ما قال شرطه وها اتبيسو انت نو كانتو ابر وها سنتبا يا نده وي لوغو لي مي لو شيك لكن بين البربغاند ميلا حكو فدينين نين شيطان الا بكون شي الاردايو انتو كنا سيغريبتو كون اذن قيبيو ها أقولانين ها أقولانين ها أقولانين أنا كنت ذنكي يلي ميني.